هل سؤال ولا يا وحلوان بدن يا شعب سومالي سويدينيان ايان ربا انان وحير كيفيو ما ها عقبادو هورتاغان يا هورتاغان دستور كان انو ميل مرو وسؤالش وباهن ان سي فيعن لو قيح سياسيا يا شعب اهانبا وحو كدخيا دستور كا ددك سياسينتا يا شعب سومالي بو كدخيا سياسينتا دستور كا سامينتا كوبات كله وبارلمانكا وحكومه فدرالكا iyo dawlad goboleedyada aqabada koobaad ee dastuurkan haysta waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada male number 1 aqabadaas waa cid daneeyaysa saddexdaas qolon sheegay xukuumadda federaalka ka soo bilow baarlamaankii ku xiji ee dawlad goboleedyadii oo qaar koodna diiday ba in dastuurba laga hadlo ku dar عد دنينيسا ماله دستور نهدي عن لدنينين أو عن حقوق سياسية لغريحين سيدا دورشد لسوكو هستو عن قضب كانسا وبدل سيدا عن أمارينا يسان عن أمارينا هدان لسوكو قبسانين عن عيد حقوق كودين مامي المريو شاني يتوان أيو مريا حد سانو وحان سوغناب وحاي تاي سياسي سوماليات أو أما بارلمان كهجوغو أما حكومة هجوغو أما دولود قبلات هجوغو أو داني أي كغشي oo ka dhibaatooday dhibaatada khilaafaadka siyaasadeed oo dastuurkan hormuudka ka yahay ilaa asaas khilaafsane dhibaateysay oo daneynaya oo gacanta ku dhigo nagu hormuud nooga noqda baarlamaankeena hadaan hadda isdaba qabanin weli fursad yar aan noo hartay oo ugu yaraan qaybaha aan wada xaajoodka u baahnayn aan ku xalino oo aan noqonaya ilaa 180 qodobada ilaa ayagoo dhan wada xaajood ma baahna ayagoo dhan xukuumadaha ma taqaan ka sugumeyno haddana isdaba qabanin qaybaan ka noqonina dabcan waan ka yar roonahay baarlamaankii 9aad waxaan soo saarnay hal buug oo digweegistii ah oo maanta u baahan in laga doodo hor loo sii dhaqaajiyo laakiin haddaan meesha uga tagno baarlamaankii 9aad lama noqonina inaan intaas heeriyada iska ridno oo maanta shacabkii soomaaliyeed qaybta nagaga soo aaday mas-uuliyaddaas hore u dhaqaajinaan halka rabaa gudoonka labada aqalna waxaan rajaynaynaa arrintaas insha Allah in looga tanaasulo oo shacabkii Soomaaliyeed hore looga sii socdo oo dastuurka ugu yaraan qaybta aan wada xaajoodka u baahnayn aan ka shaqeyno aan dhameystirno waxa aan u soo istaagnay dastuurkan inay gacanta nagu lahaayeen dad Soomaaliyeed oo draftigan ma taqaanaa farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan siyaasad ahaan markii wasaaraddeena ina meermeerisay diyaaradaha naga bixinayay dadkii inaan u tagna keenayay waa UNDP iyo Max Balan inaan u mahad celinno waan ugu leeyahay shacabka Soomaaliyeed saas oo ogaadaan inaan meesha soo gaarsiino qayb ay ka qaateen waa maasiin